sameeyna oo laga soo barakiciyay degmada Laascaano waxay saakan ugu soo beegmeen saakay 2 saac ilaa hadda waxaan saakay ka quracsanaynaa magaalada caasimadda Dhuusamareeb maamulka caasimadda iyo xilibanada Galmudug haddana waxaan u sii aanbabixinaynaa insha Allahu ta'ala deegaamadii ay ka soo jeedeen ilaa Hirshabeelle ilaa Koonfur Galbeed waxaan diyaar u nahay haddii saaka walaalaheen la degayaan oo meel ay degaan ay rabaan waa dadkeenni waa walaalaheen waa dejinaynaa insha Allahu haddii ay gudbahayaana waxaan la joogaa dadkii odayaasha u ahaa haddii degayaana waa dejinaynaa oo annaga u baahan in dadkan iyo dadkan iyo deegaankan ay wax ku leeyihiin waa walaalaheen ayrin mayno waxaan diyaar u nahay inaan xirooyin iyo meelo ay degaan iyo insha Allahu aan dejino haddii gudbahayaana waa gudbinaynaa waxaan hadda deeq siinaynaa insha Allahu waxay yihiin qaarkood waa safar waxaan siinaynaa timirtoodii iyo biyahooda quraacdooduna saaka waa dhammaysteen waxaan u hambalyeynayaa maamulka caasimadda Galmudug iyo xildhibaanadooda oo saaka u kacay aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaheen reer Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabeellaba si fiican u soo dhaweynaynaa waa dalkeenni waa dadkoodani insha Allahu ta'ala waa mahadsantihiin waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka suu kalmadii soo geyra waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa walaalaheenni maartay laga soo barakiciyay dalkoodii Soomaaliyeed deegaanka Laascaanood annagoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed waxaan ka hadlayaa halkan joogana waa caasimadda Dhuusamareeb magaalada madaxda Galmudug oo aan wakiil ugu ahay Koonfur Galbeed waxaan rabaa walaalahaygii oo maartay musaafirka ah aan ugu talagalay cabitaanadaas ilmahooda iyo timirtaas inaan maaragtay ay ku sii saxay tagaan hadday joogayaana sidii xogayihii sheegaba waxaan rabnay inay maaragtay hadday ugu talagalnay meel hadday rabaan ay degaan ay magaaladoodii ama caasimadoodii ama dalkoodii qayb ka mid ah ka shaqaystaan ku noolaadaan aysan marti ku ahayn waxaan leenahay soo dhawaada dega haddaad musaafirtiin aad arlidii inaad ku neefsataan oo ugu talagasheenna waxaan ku talagalnay inaad sahaydaasi aad ku sii sahay tagtaan insha Allah anoo warka dheeraynaynin dalku waa dalkiini waa mahadsantihiin annaguna inta tabarteena ama karaankeena aan kula garab istaagnay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gaari waaye la yiri waa masaakiin dal la soo qaxiyay weeye waad u jeedin Soomaali ay maanta rafaadka annagoo dhibaato kale ku jirna hadda dhibaatadan waad u jeedin maanta in laysu naxo waxaan idiin sheegayaa ha la caawiyo dadka ha la caawiyo walaalaha qof walba walaalana waxaan u sheegayaa tabardarrada inaan laysku nicin rafaad baa halkan ka jira rafaad ilaahay khayr badan ha idin siiyo horta waa toddobadan gaari wax ka badan baa jira oo la soo qafaalay oo xoog loo soo sheegtay hantidoodii maalkoodii guryahoodii caruurtoodii intaba la soo galay alxamdulilah hogeyaha iyo intii hadda meesha aan joogno horta boqolkii boqol aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Dhuusamareeb caasimadda Dhuusamareeb maamulkooda aad iyo aad bay boqolkii boqol u mahadsan yihiin iyo inta aniga hadda aan soo marnaybo oo na soo dhaweeyeen oo wax walba inoo qabteen alxamdulilah hooy na siiyeen haddaan di gaariga saaran dad waxay ahaayeen ay shaqaysanayaan oo meel walbana ay ka baxayaan ma garatay dee qaarkii oo hadda deegaan raban waxaa la yidhi deegaan baan dejinaynaa qaarkii oo hadda bixitaara waan safrinaynaa qaarkii wax cunid raba waan siinaynaa qaarkii xarashara waan siinaynaa intii bay ahayd hadda dadkan hadda inta toddobadan gaari aan socono wax hadda deegaan raba ma ku jiro waa wax dad xoogooda u bartay inay cunaan sidiina hadda alxamdulilah shukri rabbilcaalamiin aan ku soo baxnay hadda soomaaliya ha la ogaado wax walba inay dhammaad leeyihiin bilaawo inay leeyihiin haddana dhammaad way leeyihiin cuntada la cunaayo bilaaw bay leedahay markii hore baahiyay leedahay laakiin marka dambe dheriga yeelanaysaa mafahamt galaaska biyaha caabaysid marka dambe wuu buuxa marka dambe faaruq buu noqonayaa wax walba inay bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiin ha lagu tashto alxamdulilah haddana soomaaliya dalkaynaan joognaa boqolkii boqol waa inu dhow nahay adinkana Dhuusamareeb macal maamulkeeda boqolkii boqol aad iyo aad baad u mahadsantihiin waad ku mahadsantihiin dambigiinna allah dha walaalahay ummadeena Soomaaliyeed aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta aad noo muujiseen sidaan u soo baxnay ilaa haddeer aad iyo aad aad iyo aad baa noola soo dhaweeyey ajri xasanaadna ilaahay ka siiyo ninkii soo dhaweyntan wax ka qayb qaatana ilaahay ajri xasanaad allah ka siiyo marka walaalayaal ugu ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto hamidooda ha noolaato ummadda duqumaraadi la kala saarsaara ee Soomaaliyeed dalkii u dhashay in la kala saarsaaro maanta horeynu maan arag haddarna maan arag
balse Soomaaliland waxay sameysay waa wax laga xishoodo lagana khatiro balse nafsigay geysatay ayadana way ku soo socotaa oo ku harimaysaa halka balse waxaan idin sheegayaa umadeena Soomaaliyeed inaan ma aragtay aad ugu mahadsantiin soo dhaweynta noo dhaweysatay haddana waddankeena iyagana halkana waa waddankeeni balse Muqdisho aan rabnaa inaan aadno deegaankeeni hadduu Ilaahay yiraahdo waadna ku mahadsantihiin 900 ee Duusar Mareeb dadka jooga aad bay u mahadsan yihiin.